الله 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 يا رب عشيق. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ومرك لي برنامج كي هرو مرك دلك أو آد اسبوعي بمرك لسعوتانا ورباهين تاقرانكا قيبه إذا كلادوان أنغا أو آلا بديرة كسارنو هرومرادا أي كتلاب سادان إيوه وحقابد يدا أغو مهمسن شعبكا يو دولة دوبا تدبات كان هايان وحان ديرة كسارينا برنامجكا هرومرك دلكا وزارة دهوينكا إيوه هرومرين تحقوق الإنسانكا هرومرادي أي كتلاب ساتي إيوه وحقابد يدي مددي أغو دنبيسي تدبات كان هايان برنامجكا هرومرك ديرة كسارينا arimaha haweenka iyo horumarada laga gaaray arimaha caruurta iyo horumarada laga gaaray iyo arimaha xuquuqul insaanka iyo horumarintooda waxyaabahi ka qabsomay iyo horumarkii markaas lagu talaabsaday barnaamijka horumarka dalka ayaa waxa idin la socodsiinaya maxamed cali juha waxana igala qayb qaadan doonta afraax maxamed abdul kariim wa markale iyo barnaamijkiini horumarka dalka weenka waxay kaalin muuqata oo mug leh ay kaga jiraan horumarka dalka iyo wax qabadka bulshada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka waxay kaalin mira dhal ah oo mug leh ay ka qaadatay horumarka dalka ee arimaha haweenka caruurta qoyska iyo xuquuqul insaanka iyada oo meel marisay wax qabadyo iyo horumaro la taaban karo oo ay ka gaareen geedi socodka arimaha siyaasada xuquuqda bulshada dhaqaalaha wax soo saarka dhaqanka iyo tarbiyada wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa waxay ka shaqeysaa horumarinta haweenka hanaqaadka qoyska ilaalinta caruurta ka hortaga xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo xoojinta iyo awoodsiinta haweenka waaxyaha ugu firfircoon ee wasaaradda haweenka ayaa waxaa ka mid ah arrimaha qoyska iyo caruurta xuquuqda insaanka iyo awoodsiinta iyo horumarinta haweenka ee loo yaqaan waaxda genderka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka inkastoo wasaaradda ay waaxyo ballaaran ay leedahay hase ahaatee waaxda genderka barnaamijyo badan ayaa ka socdo gaar ahaan marka looga hadlayo si gaar ah horumarinta iyo waliba xoojinta haweenka Soomaaliyeed wasaaradda idinkoo doorkeeda aad ogtihiin in ay tahay sameynta siyaasado iyo waliba shuruuc lagu markaasi xoojinayo laguna dhowrayo xuquuqda haweenka iyo gabdhaha iyo caruurta iyo dadka naafada ah haddana si specific ama si gaar ah ayay waaxda genderka waxa u hoos yimaado sida sharciyada sharciga baabi'inta tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo waliba gabdhaha yaryar oo ah afka qalaadna lagu dhaho sexual offense bill sharcigaas haddaan hal idinkugu kala dhigo sharcigaasi wuxuu soo maray wuxuu ka mid yahay shuruucda ay wasaaraddu ay markaasi ay diyaarisay isagoo bulshada qaybaheeda kala duwan soo maray ilaa iyo culimadii ay kasoo tala bixiyeen sharcigaasi sanadkii hore ayaa markaasi wuxuu tagay golaha wasiirada waa 2018kii uu tagay way ansixiyeen golaha wasiirada bishii May ansixiyeen 2018ka kadib wuxuu u gudbay baarlamaanka u gudbay si uu ansixiyeen run ahaantii sharcigaasi waa sharci muhiim u ah dalka waana sharcigu ugu horeeyay Soomaali ay yeelato lagu xisaabtamaayo dadka geysta tacdiyada ka dhanka ah haweenka tacdiyadaas oo kala noqonaya midka ugu weyn oo noqonaya maxaan ku dhahaa kufsiga gabdhaha loo geysto markaasi gabdhaha loo geysto domestic violence loo geysto iyagoo gabdhaha ku sugan markaasi guryaha ka shaqeeyo
xukuumada runtii arimo badan ayay ka qabatay sharciyadii ee gudniinka midkii caruurta shuruuciye badan ayaa la soo uriyay sidoo kale ee national development plan ka ee tiir u gaar ah ayaan u diyaarinay haweenka arimaha xuquuqul insaanka qoyska waxa uu ku tanaadaa nabad waxa uu ku baraaraa isfaham waxa uuna ku horumaraa badqab qof walibana waxa uu leeyahay qoys uu ku dhex dhashay qoyskaagana adiga ayuu ku dhalay qaybta arrimaha qoyska iyo caruurta ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa waxay ku tallaabsatay horumaro iyo howlo isdaba joog ah ee arrimaha qoyska iyo caruurta iyada oo ilgaar ah ku haysay ilaalinta qoyska iyo xuquuqda caruurta labadaasina oo muhiimad gaar ah la siiyey si markaasi kor loogu qaado fahamka guud ee ilaalinta qoyska iyo dhowridda xuquuqda caruurta horumarka wasaaraddu ku tallaabsatay dhinaca arrimaha caruurta aad ayay u ballaaran tahay markaan ka soo bilowno wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha arrimaha ay qaabilsan tahay waxaa ka mid ah ilaalinta arrimaha qoyska iyo xuquuqda caruurta dowladda soomaaliya 2015-kii ayay waxay saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda caruurta markii lasoo gaabiyay loo yaqaano CRC laga bilaabo 2015-kii ilaa hadda oon 2020-ka marayno waxaa si toos ah u socday howlaha hirgelinta iyo horumarinta xuquuqda caruurta markii la saxiixay heshiiska 2015-kii bishii Janaayo 2020-keedii ayaa la saxiixay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa saxiixay isla markii waxaan galnay sanadkaas inaan bilowno wacyigelin iyo tababaro ku aadan maxaa la yiraahdaa heshiiska xuquuqda caruurta maadaama dalkeenna uu ku cusbaa oona ahayn dal oo burbur ka soo kabtay oon in badan ka warqabin heshiisyada caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha gaar ahaan xuquuqda caruurta waxaan bilownay wacyigelin iyo tababaro ku aadan bulshada aan ku barayna qaybaheeda kala duwan xuquuqda caruurta waxaan ka bilownay gobolka Banaadir waxaan geynay dhammaan dowlad goboleedyada marka laga reebo Soomaaliland inta kale waan tagnay ilaa heer tuulo ayaan gaarnay wacyigelinta annagoo dadka ku barayna muxuu tahay xuquuqda caruurta wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa sidoo kale waxay ilgaar ah ku haysaa diiradana saartay ahmiyad gaar ahna siisay arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxayna wasaaraddu saxiixday heshiis caalami ah oo arrimaha ee arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo Soomaaliya xubin ka noqotay ururada caalamiga ah ee dadka baahiyaha gaarka ah qaba middaasina waxay horseeday in la sameeyo la ansixiyo lana dhaqangeliyo sharciga dadka baahiyaha gaarka ah qaba middaasi oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya qaybna ka noqotay fagaarayaasha caalamiga ah ee looga hadlo loogana doodo arrimaha Soomaaliya gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba qayb ahaan wixii aniga ii hoos yimaada oo human rights-ka la xiriira guulo badan oo wasaaraddu ay ku tallaabsatay ayaa jira waxaana ka mid ah yacni dhinaca disability-ga labada bisha October 2018-ka wasaaraddu waxay soo saxiixday heshiiska caalamiga ah ee xuquuqda dadka naafada heshiiskaas oo ah heshiis yacni caalami ah oo loo yaqaano CRPD heshiiskaas dowladda Soomaaliya horay qayb ugama ahayn laakiin 2 October 2018-ka waxay noqotay dowladda 178-aad oo heshiiskaas saxiixda haddana si buuxda ayaan qayb ugu nahay markii dowladda heshiiskaas saxiixday kadib dowladda waxay ku dhaqaaqday yacni iyadoo la dhaqangelinaya heshiiskaas waxyaabaha uu farayo waxay daahfurtay sharciga qaran ee xuquuqda dadka naafada ah Oktoobartii lasoo dhaafay caruurtu waxay xaq u leeyihiin in laga ilaaliyo xadgudubyada dayacaadda
in dana gaar ah oo gurracan loo adeegsado ama loo isticmaalo iyo in laga ilaaliyo fuquuqa. Tanina waxay ka mid tahay inay caruurtu xaq u leeyihiin inay helaan goobo nabdoon oo ay ku ciyaaraan, waqti wanaagsanna ay ku qaataan. Cahdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda caruurta ayaa waxa uu sheegayaa in xil la iska saaro xuquuqda caruurta ee arrimaha madaniga, siyaasadda, dhaqaalaha, caafimaadka iyo dhaqanka. Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa waxay dib u howlgelisay Guddiga Ilaalinta Xuquuqda Caruurta, kaasi oo ka kooban bulshada rayidka iyo qaar ka mid ah hay'adaha dowladda. 2016-kii waxaan dib u aasaasnay guddi la yiraahdo Guddiga Ilaalinta Xuquuqda Caruurta oo si horudhaca 2014-kii loo sameeyey, laakiin aan shaqaynin ayaan howlgelinay, dib ayaan u habeynay. Guddigaas wuxuu ka kooban yahay bulshada rayidka, wasaaradaha oo safka hore laysku yiraahdo ama wasaaradaha arrimaha caruurta ku lugta leh ee ugu horreysa wasaaradda haweenka, iyo dowlad goboleedyada xubno ka socda. Guddigaas, Guddiga Ilaalinta Xuquuqda Caruurta ayaa la yiraahdaa, waxaan iska wareysanaa arrimaha caruurta iyo meesha ay marayso. Kabacdi 2017-kii waxaa la sameeyey xoog shaqo oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda caruurta. Xooggaas shaqo wuxuu ka kooban yahay 11 wasaaradood oo ay lid garaynayso ama hogaaminayso wasaaradda haweenka, oo ah wasaaradaha arrimaha caruurta ku lugta leh sida wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, maxaa la yiraahdaa xeer ilaalinta oo kale ka mid ah, xafiiska madaxweynaha, wakiilka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Intaas oo 11 wasaaradood iyo gobolka Banaadir lagu daray xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxweynaha iyo xeer ilaalinta ayaan waxaan sameynay guddigaas. Xoogga shaqo ayay wasaaraddu ka samaysay. Guddigaas wuxuu u kulmaa